بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم حيثما حللتم. أمد الصومالية نداونا إسامنا دقيسنا إسامنا جوكتان بإله سبحانه وتعالى نحذيو نعدي بندبك الله كقادو ودي دان لدان تهدي حاجة دا لو سهلو دل كنين الله ينور نوضي ما انتا وحان اسكو دي ان شاء الله ريكاب انا كسامي مدو هدا دور بري وكما غنا شغول بانها سفر ريح واتري وحان روا مركي انا نحوغا بل دادكا كحيران بيجكا ان سيقود وقد بقي مككواد قديد اوغو الرئيسة او ان كهد ليو waa dawlad wanaag iyo dawlad hore u socota iyo waxa la yiraahdo continuity oo ummada Soomaaliyeed laga ilaalinayo arintaa in aad loogu baraarugo ayaa loo baahan yahay Soomaaliya looma ogola dawlad 4 sano ka badan inay ka jirto narrative kaas ala samaystay oo ay samaysteen inta badan wadamada ajnabiga ah ee dalka Soomaaliya danaha kale oo ay ugu horeeyaan European Union oo aan raalli ka ahayn kala ilaaliya Soomaaliya inay xoogaysato oo ay awood yeelato ay kaga adag tahay dowladaha geeska Afrika ku yaala. Arrinta aad baa la isaga ilaalinayaa, laakiin nasiib darro waxaa ku noqotay oo nimankii la shaqayn la dowladihii dariska ahaaba iyagiina dhaqaaqila oo meel gaari la Soomaaliya waa laga hortaagay inay awood yeelato. Garbaduu baa loo hayaa, gacmaha loo xiray, ciidamo ma dhisan karto, hubka cunaqabateyn baa ka saaran. Waxaa laga ilaalinayaa inay dowlad xoog leh oo awood leh ay ka samaysanto ilaa Ingiriiska uu bareeray yaan dhexe oo dowladdan hadda xilligeedii dhamaaday intaysan imaan markay imaanaysay loo dhiibay sharci ah inaan ciidamada Soomaaliya ka badan karin 18 kun. Ogaada Ingiriisku waa been handler marka la joogo Security Council-ka case-keena qofka gacanta ku hayo qalinka inoo haya qalinka been handler waa Ingiriiska. Marka ma ogola Soomaaliya inay soo kacdo. Maalin dhaweyd wuxuu yiri waxaan tababaraya ciidamo 5,000 ah oo Kiyaati ah oo Soomaaliya ilaaliya. Maaha ciidamo 5,000 ah oo Soomaali ah oo Soomaaliya ilaaliya, maaha ciidamo 5,000 ah oo Kiyaati ah oo Soomaaliya ilaali. Saa darteed ma ay ogola Soomaaliya in dowladdi ay ka dhalato isla dowladdaasina ay soo laabato marka muddadeedu dhamaato. Qofku waa Socod Barad, madaxweynaha ahi sanadka ugu horeeya dhowr bilood, 3 bilood, 4 bilood wax kaga dhamaanaysaa isaga iyo dabaaldegiisa marka la doorto inuu cid soo magacaabo ra-iisul wasaare u noqota. Ra-iisul wasaarahaas isna in loo dabaaldego, ra-iisul wasaarihii in wasiirada laisla raadiyo, wasiirada in la keeno, wasiirkii inuu xafiiskiisii magaranaysaa soo galo. 6 bilood ayay waxay qaadanaysaa horta bal dowladdu inay salka dhigato oo fariisato. 6 bilood ra-iisul wasaaruhu marka la soo magacaabo bil 2 bilood kadib marka madaxweynaha la doortay isaga laftigiisu political alliance xagee wax ka gashaa tolkiis iyo qaraabadiisa iyo asxaabtiisii oo magaranaysaa iyo la taliyayaashiisa oo kala talinaya magaranaysaa sidii uu uga madax banaanaan lahaa madaxweynihii isaga magacowday in dagaal laga dhex bilaabo. Dagaalkaasi inuu socdo 6-7 bilood, madaxweynuhu inuu ku dadaalo inuu ra-iisul wasaaraha rido, ra-iisul wasaarihii in 1 sano ay qaadato inuu dhaco, mid kale in la raadiyo, kaa kalena sanad uu dagaalamay. Madaxweynihii waa jilicsan yahay, dhaqaraa ku dhacay, markaan waa tacbaan. Dagaal kale ma geli karo, ka faa'iideyso lagu yiraahdo ninka cusub oo yimaada. Wahlu majar 2-3 ra-iisul wasaare inuu isaga boodo madaxweynuhu. Marku 3 ra-iisul wasaare isaga boodo isagoo wada dhaawac ayaa oo arko midda kale dadku inay wada corrupted yihiin oo wuxuuba baaba yihiin geeskiisu ka galaya. Arintaas marka Soomaaliya looma ogola dowlad wax baratay oo fahantay oo ogaatay meelaha laga haysto. Qofku haddii uu wax barto buu wax iska dhicin karaa. Horta inaa wax ogaatid baan lagu ogolayn.
taasi waa qodob. Qodobka labaad aan ka hadlayo waxa weeye doorashooyinkii waxa soo food saaray buuq iyo qaylo, buuq iyo qaylo. Habraacyaa la sameeyey, qaylaa cirkaa ku dhigtay. Waxaan ogahay, waxaan ogahay maalin horena aan halkan ka sheegay dowladda hadda joogta Farmaajo iyo ninka iyo maamul goboleedyadu habi bay ku yihiin waxay dhacay, dacwo kama qaban. Farmaajo habi buu ku yahay, maaha inuu isagu ka dambeeyey, inuu shaqo ku leeyahay, inuu raad ku leeyahay, inuu taageersan yahay, maaha. Uu ka soo horjeedaa, sidaan ogahay, madaxweynuhu ka soo horjeedaa dhinaca integrity-ga electionka, electionkii sharaftiisii iyo karaamadiisii baa meesha ku baxday. Waxay noqonaysaa selection dad ay soo qoor qabsadeen oo gacanta ay kusoo qabsadeen maamul goboleedyada dalka ka taliya, oo iyagu ay gacantooda ku keensadeen inay noqdaan xildhibaanada meesha imaanaya, in odayaashii iyo beelihii iyo qabiilkii iyo jifadii iyagu wax soo dooran lahaa awooddii laga qaado awooddiina qof kale la siiyo. Kolleydee dadku waa isku midoo, waa wada Soomaali, laysma dhaamo. Kan baa malaa'ig keenayaho, kanu wuxuu keenayaa shayaad, saas maaha. Waxaa laga hadlayaa marka la diidan yahay in maamul goboleedyadu awoodda gacanta ay u gasho inay iyagu abuse ku sameeyaan, qaarkoodna ay murashixin yihiin oo iyagu isku aadiyaan, iyagu isku aadiyaan dadka ay soo xulayaan ee aysan dadka iyo dalka midna u damin. Arrintaas ceeb baa ka timid, buuq baa ka kacay. Muqdisho odayaal baa ka hadlay, odayaashii 135-ka ahaa oo diiwaanka gashanaa way hadleen. Labada qolo oo aan sheegay oo maamul goboleedyada iyo Villa Soomaaliya arrintan dacwo kama qabaan. Maxaa yeelay Villa Soomaaliya haddii sida hadda ay wax yihiin ay ku dhammaato, wareega koowaad cidla dhaafi mayso, wareega koowaad bay ku guuleysanaya. Haddii sida ay wax hadda yihiin ay ku dhammaato, saa loo daayo dadka soo baxaya oo laga soo saarayo maamul goboleedyo soo saaraya, in badan oo kamid a will be aligned with Villa Soomaaliya. Dad badan oo kamid a dhinaca Villa Soomaaliya ay noqonayaan oo aad u tiro badan, oo dhowr boqol ah, 200 ka badan dadka iyaga ah oo tirada badan, waxa ay sababayaan in wareega koowaadba madaxweyne Farmaajo uu ku guuleysto doorashada. Marka dan kama le dhanka, laakiin waxaan ogahay personally inuu ka xun yahay, inuu ka xun yahay, ayna ku fiicnay. Isagu wuxuu rabay qof iyo cod, qof iyo cod iyo dadka shacabka ah inay doorashada galaan. Waa loo diiday, wuxuu dalbaday in 300 oo qof ama 500 oo qof laga dhigo dadka soo xulaya si ay u bataan. Haddii 500 oo qof la yiraahdo oo 339 xildhibaan lasoo xulayo ama 340 ba iska dhee, waxa weye waad garan kartaa 150,000 oo qof baa ka qayb qaadanaysa. Waa participation weyn oo fiican. Saasuu rabi lahaa, waa loo diiday 300, iyadana waa laga soo gudbay, 100 baa la keenay iyo 1,000 qof, 100 iyo 1,000 qof, 100 oo qof baa haddana iyadiina loo diiday. Marka dhinaca uu ka xun yahay, wuxuu rabaa dadka shacabka ah, maadaama uu yahay popular oo dadka shacabka intooda badan ay taageersan yihiin, kalsoonida iyagu ku qabaa ayagu taageersan yahay, dalkay u dan u tahay, xurmada laynoo qaban doono oo laynoo hayn doono stageka caalamiga ah markaan imaano ayay ku jirtaa. Madaxweynuhu marka lasoo doorto oo dad badani ay doortaan oo uu xurmada shacabkiisa haysto, awood buu leeyahay uu ku hor istaago dadka u hor istaagaya oo ajaanibta ah oo isaga dhiggiisa ah. Arrintaas marka saasuu jeclaa, laakiin haddii la diiday isaga sidan personally, sidana baa u khayroon. Waxay dhahaan culimmadu, ruba daarati naafica, waxaad dhib moodaysid oo markaas nafac ku ah baa jira, wacasaa an takrahu shay-an wa huwa khayrun lakum, waxaad dhib moodaysid oo adiga khayr ku ah baa jira. Marka dhinacaas marka laga eego, wasaa odayaashii mudug aad baan ugu diirsaday warkooda iyo hadalkooda, maxaa yeelay ninka keliya oo ku jira maamul goboleedyada oo isagu han siyaasadeed leh oo raba inuu doorasho galo oo murashaxa ah, islamarkaasna raba inuu xildhibaanada isagu isku soo aad aadiyo, waa dani. Odayaasha inuu undermine ku sameeyo raba, waa diideen. Odayaasha reer mudug waxaan leenahay hambalyo. Kuwa kale oo gobollada kale joogana waxaan kula talinaynaa inay dariiqadaas raacaan, inay ku yiraahdaan faragelinta nagala bax, deelaha iyo jifadu iyada iyagaas yaqaan, duubkooda yaqaan, inta ka hooseysaa taqaana cuqaasha ah, iyagaa isa soo xulaya, iyagaa isku filan, banaanka naga mar. Arrintaa inaan looga soo degin, waana ugu hambalyeynayaa islaanka iyo
odayaasha kale ee isimada ah ee hawshaas magaranaysa abaabulay, waxaana idin leeyahay hormuud u noqda ummadda Soomaaliyeed iyo reer Puntland inaad ka badbaadisaan boobka iyo dhaca iyo magaranaysa humiliationka iyo bahdalada ay ku wadaan gruubka Sweden. Odayaasha waxaa ku xigta oo kale reer Puntland waxaa la bilaabay campaign hal qodobbaan ka sheegay wasaaradda waxbarashada. Weerar baa ku socda. Muxuu weerarka ugu socdaa? Sidani waa ogyahay wuxuu weerarka ugu socda, maxaa yeelay ninka agaasimaha oo hadda la taarget garaynayo ina Faarax Farmeyeeri waxaa taarget garaynaya waa Arinjan, waa gruubka kale ee Siciidani asxaabtiisa. Liiskii hore oo agaasimayaashii la cunay buu ku jiray. Siciidani baa ka reebay oo yiri ninkaan iidaaye ninkaan iidaaye. Haddana waxaa lasoo qaaday wax laya audit. Auditin baa la sameynaya. War auditin waa rabnaa, waana u baahannahay, waxaan u baahannahay laakiin in laga soo bilaabo COVID-19 horta lacagteedii meeshay aaday. Auditinku waa noo sheego lacagti COVID-19 oo 10 million ahayd meeshay aaday. Auditinku waa noo sheego marka koowaad, mise miskiin baa miska la fuulalay wasaarada yaryar aad ceyrsanaysaa arintiinu dani ma qabato, kor ma aadi karto, wasiirada waaweynna kuma dhacdo, laakiin xogayayaasha iyo meelaha hoosey yacni saaso. Dhaqan xumadaas waa dhaqan xumo aan siyaasadaysnayn, siyaasad lahayn oo caqliyad lahayn oo cilmi ku dhisnayn, ee ku dhisan jahli iyo qabqab ku dhisan. Arrintaasna waxaa noo sheegtaan DP World by mentioning DP World. Markaan soo qaaday kelmadda DP World, waxaan aad iyo aad iyo aad rabaa inaan halkan uga mahad celiyo kuna ammaano raganimada iyo geesinimada saaxiibka injineer Maxamuud Khaliif Jabiye, murashax madaxweyne. Way fiicnaan lahayd sanadkii hore oo aan dani dooranaynay inay Jabiye noo qabato. Maanta wax kaleynu ka wada hadlinahay, meel kale ayay arrintu inoo saarnaan lahay. Puntland jiha kale qaadan lahay, Soomaaliyana jiha kale qaadan lahay. Laakiin nasiib darro Ilaahay subxaana wa tacaala ba qadaray, qadar Allahu wamaa shaa faal. Jabiye marka dambe iyo marka ku xigta baan soo celin doonaa insha allahu. Waa la isbartay, waxaan leeyahay halkaa ka wad yaan loo baqin. Axmed Siciid oo Nuur sidoo kale waan ku ammaanaya. Siyaasiyiintii reer Puntland hurdaday ka kaceen baa la oran karaa, boorka iska jafeen baa la oran karaa, odayaashii boorka iska jafeen baa la oran karaa. Siciid qayladu waa ku badatay markaan, mar baan keligii ku ahaa, mar baanu 2 iyo 3 iyo 4 ku ahayn dadka reer Puntlandka ah oo diidan oo sida publica ama openka ama daaha furan uga soo horjeeda siyaasadda dani. Laakiin hadda waa la soo batay. Waxaan arkay Cumar Cabdirashiid oo isaguna wax tuurtuuraya, inkastoo la oran karo Cumar Cabdirashiid wixiisu waa nin wax waayey oo wixiisii ka caraysan, laakiin it's never too late, weli waa soo dhaweynaynaa. Qadiyadda igu dambeysa uguna muhiimsan waa Sacuudiga. Roble wuxuu noo sheegay inuu murashax yahay 2025. Roble 2025 sharxaad aa sharxan tahay Sacuudiga safarkiisu waxbuu yeelaya ixtiraamay. In gacan maris iyo boorso madow saacadda hadda la bilaabo 4 sannadood oo lala diriray kadib, waxaan rabaa inaan ra-iisul wasaare xasuusiyo, Sacuudigu 80 million bay u ballan qaadeen farmaajo. Waxay ku yiraahdeen adaa iskale personal 80 million qaado, qadar nooga hiin. Meeshu ka istaagay waad la socotaa. Mowqif xamiid ah oo Soomaali sharafteeda iyo cisadeeda kor u qaaday buu. Waxaan ku kasbanay Afrika oo dhan inaan u dabaaldegto. Waxaan xasuustaa Kigame, Paul Kigame oo leh qoraal uu sameeyey uu leeyahay Afrika wiilal yaryar oo curadaaba u dhashay, Mandeelihii Afrika ee 2aad baa soo baxay. Ani ammaanta aan ku helnay uma maleyn karto maxaa dhacday 2 sano kadib ilaa 3 sano kadib inay dib u heshiiyeen dadkii la kala safteen ay waji gabax iyo ceeb ku noqotay. Laakiin mowqifkii Soomaaliya ay qaabatay mowqif xamiid u ah Sacuudiga boorsadii madoobayd inaad u tolatid oo tiraad weliba maamul goboleedyo waxay raaceen ina keena aan soo shaxaa tagne, aan soo gacan marinne, karaama iyo sharaf midna kuumaha. Dhaqanka haddaa leedahayna cid ku taageeraysa 2025 ma jirto. Qof alla qofkii wadani ahaa oo rajo ka qabay inaad madaxweynaha hadda jooga haddii uu soo laabto adigu aan noo bedeshin, dib buu u liqaya candhuuftiisa markii dhaqdhaqaaqaaga safarada ah oo tirada badan aanu fiirfiirino, analysis ku samayno xogtooda baarno. Waxaa igu sii daran Sacuudiga
roob le isagaa leh aniga iyo maamul goboleedyada naqaabila ayagii baa u jawaabila waxaan waa waxaan ka kobcnay oo ka kornay. Sacuudigu waa ciil qabaa darbaaxadii horaa ku dhacday. Inay sidaas noo bahdalaan inaan noo kastid maaha. Waxaan kugula talinayaa xataa hadday soo ogolaadaan adigu iska dib ha tegin. Ilaahay baa xoola keena maalna bixiya soo ruqureebna lama qaato. Arrintaasi arrin nafle maaha, waa arrin runtii bahdala ah una baahan ra-iisul wasaaraha cidda la talisay inaysan ciddii la taliya u ahay inaysan kaalinka wareejin, inaysan qarka tuurin, inaysan lugurin. Siyaasada mayaqa amarka cusub yahay. Waxaan xasuustaa, waxaan la aqoon waa mushkilo. Ninba hadda ka hor iga sheekeeyey xilligii gurmadkii, gurmadka waxaa lagaga dhuuman jiray askarta, yaa waxaa lagaga dhuuman jiray macalinimada. Iskuulladaasa inta la tagaa macalin la soo qalqaan iskuul marka dugsiga sare oo garowga ku yaala ayuu wuxuu qalqaalsaday inuu macalinka noqdo isagaa iga sheekeeyey. Markaasaa macalin laga dhigay, wuxuu yiri waxaa lii dhigay, waxaa la yiri ma hayno maadooyinka, waa la kala qaatay kulligooda, carabi iyo diin baa kuu saharay, carabi iyo diin kaa dhigaysaa, carabi iyo diin waxba kama yaqaan. Wuxuu yiri waxaa iigu daran buu yiri carabiga been baan akhriyaa, buu yiri khuraafaad baan ku akhriyaa, ciyaalka loo dhigayaa danka male mana rabaan, maadooyinka electiveka abayna ka mid tahayo khasab aysan ahayn in lagu baaso, lix maadoo kale oo fiican haddaa ku baasto konton ka badan kenti waa baasto, sagaal maado marka xabad waa tuuri kartaa, xabadaha la tuuray ka mid tahay aan wax badan laisku lugoyn, waana lagu wada baasaayo, ardada waa laiska baasiya. Marka wuu yiri carabiga been baan akhriyaa, buu yiri tafsiirka markaan akhriyayo qisooyin beena oo anigu aan jeebkayga kala yahay baan ku akhriyaa, laakiin markii diinku igu yimaado waa igu daran, buu yiri qur-aanka aayad qur-aan miyaa been ka sheegi karaa, samaayiri say yeeli jirtay maxaa samey jirtay. Wuxuu yiri waxaan oran jiray yaa ayuha aladiina aamanuu horay baa usoo barateen wa camilu saalixaati waa iska garanaysaan. Wuxuu yiri yani udkhulu wa udkhulu weeye kelmadda carabiga laftigeedu ku celiya oo yiraa saasaa laga wadaa saawe faslun hadaa faslun waaye baabun kaano baab waaye kuwi dhihi jiray oo kale. Wuxuu yiri iyadii yani wax aan sheego oo haba yaraateed waxaan iska ilaaliyaa dembi igu noqdo aayaddaa ka gal mana garanayo. Saasaan iskuulkii sanad dugsiyeedka ku dhamaystay. Qofku markuusan siyaasadda aqoon oo leeyahay siyaasadda gal waa sidaas oo kale, waa nin macalin laga dhigay oo layiri carabi iyo diin baa dhigaysa, qur-aankiibuu ka baqayaa inuu khalad ka galo mana yaqaan, mana yaqaan, waana inuu waxbaraa ardayda oo isagu u sheegaa qur-aanka tafsiirkiisa. Saasoo kale ayay ila muuqataa marxaladda uu hadda ku jiro Roble. Roble wuxuu yiri waxaan ahay murashax madaxweyne 2025, nin shariifa oo nadiif ah oo kiliin ah oo diin leh oo aan qabyaaladiista ahayn oo qashin ahayn oo ma garanaysa aan corruptin ahayn baan anagu ku haynaa inuu yahay. Intaanu ka hayno waa intaas, waana intaan ku jecelnahay, waana dadka aan raadinayno. Siyaasaddii marka madoobayd oo dalkan laga soo gudbiyey oo siyaasaddii ahayd ku dhisnayd boorsada madow oo lala wareegaya iyo imaan la-aanta, inuu dib haddeer isagu ugu laabto nasiib darro weye. Xabaddan ra-iisul wasaare waa kugu haysanaa, waana kugu diidanahay, adna kuma fiicna, annagana nooma fiicna, dalkeennana uma fiicna. Ra-iisul wasaare nagada xabadaas, fadlan nagada, doorashadii baa kala yacsan, buuq baa kugu furan, dalkii hawshii lagu diray doorashay ahay, dhegeyso dib u dhegeyso maalintaad baarlamaanka hor fadhiisatay oo mandate-ka lagu siiyey iyo jawaabtii aad ka bixisay iyo shaqadii lagu xil saaray oo ahaa dalka inaad doorasho gaarsiisa, sannad bay maraysaa. Wax alla wixii dib u dhacoo ku dhacay adaa iskale, doorashadu inay dhacdo sida ugu dhaqsaha badanna dhacdo ku dadaal. Markay doorashadaasi dhacdo kadib meeshaa ka taa, laakiin stagekii ummadda adigu aad saaran tahay tooshkuna adiga ku hayay karboonadu, ummaddu adiga ku wada eegayaan danta iyo dalka dantiisiina adiga lagaa eegay, inaad tiraahdo aniga iyo maamul goboleedyada, maamul goboleedyada waa laga saaray, waa laga joojiyey safaradii ay u shaqo tagi jireen caalamka, waxaa ku haray laba nin, laba nin baa ku haray, Deni iyo Axmed Madow baa ku haray, ninna Imaaraad ku xiran yahay, ninna Kiya ku xiran yahay, kulligood intaa kaxaysa inaa Sacuudiga ku xirtay.
hadda ragu waa iska rag dhalinyara oo lacag waa iska rabaan haddii lacag meel lacag laga qaadanayo sacuudiguna lacagta waa iska bixiyaa lacagta siyaasadda laakiin baadala la socda karaamadeenni baa dhumaysa sharafteenni baa dhumaysa cirdigii iyo xurmadii aan lahayn baa dhumaysa intii yaraydo qadarintahaydoo aan helnay baa dib u dhumaysa eber in laga soo bilaabo isku warwan bay noqonaysaa ra-iisul wasaare fadlan ka fakar arrintan ciddii kugula talisay iska cayri cid dantaada ka shaqaynaysa maaha cid dalkeena dan kalena maaha ra-iisul wasaare xabaddaa nagada billaahi caleyk xabaddaa nagada xabaddaasi xabad karaamale maaha xabad sharafle maaha waxaan qaadan karna maaha inakada sacuudiga ha aadi ka baako meel kalena ha aadi doorashada gudbi dhammaystir markaa dhammaystirtid halka ay doorashadu dhammaato insha allahu tacaala adoo clean ah oo nadiif ah oo aan dhaawac yalahayn waaweyn oo dhaawac kugu noqon kara iyo magaraysa isbaaro kugu noqon kara sida kooxdii hadda meelaha ka qaylin jirto loorada isu bedelay dhaawacyada ku yaaloo kale ha yeelan si aad hadhow relevant u ahaato si aad u ahaato qof la trustworthy ah oo la aamini karo qof wax lagu aamini karo oo dalka lagu aamini karo oo aan ahayn qof qaraab iyo lacag u socda aan ahayn ee aad tahay qof dan leh oo han leh oo qorshe leh oo vision leh aragti leh yani hala gaaro 2025 inta ka horeysa is aruuri is nadiifi u muuqo mar walba qofka lagu ammaano masraxyada siyaasadda khayr aad u badan baan kuu rajaynayaa ra-iisul wasaare ilaahay ha ku barakeeyo ilaahayna ha ku xifdiyo arintaa iska ilaali arintaa ciddii kugula talisay tala fiican kuma siin intaasaan odhanayaa maanta insha allahu tacaala siyaasadduna ha socoto doorashaduna ha dhacdo insha allahu tacaala dowladduna ha soo noqoto mid ka fiican ha timaado labadaa midkooduna baan ilaahay weydiisanay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh